kulan waxaan wanaagsanaa qiyaartina ka daawataa janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkina kuwa maanta ugu xiisaha badan ee laga qoraarmaha koonfurta iyo sidoo kale bollywoodka warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa filmka Tiger 3 ee lacagaha oo la yimaada maalintii labaad ee tiyaatarada gudaha hindiya Tiger 3 ayaa waxaa la sheegay inuu qaatay maalin kale oo fiican filmka kaasoo lacag fiican oo la imaaday lacagiisa oo la imaaday maalinta shalay ah ayaa waxa ay maraysaa 57 koror oo nadiif ah taas oo dhiganta million 2,714 ee doolarka Mareykanka filmka labadiisa maalin ayaa lacagiisa waxa ka dhigayaan 99 koror taas oo dhiganta million 745,955 ee doolarka Mareykanka filmka ayaa korkac uu sameeyay waxa la isku raacinayo ee extraordinary amidan caadi ahayn kaas oo soo kal filmkan kaliya ee saameeyeen diwaaliga iyo xaflada kale ee buuja kaas oo meel qaar filmka oo ahaa mid aan sorkac ka sameynin filmka korkiciisa ayaa iska yara marka loo fiiriyo eeriyada oo maalintiisa lacagaha yar ka keenay filmka ayaa soo kal hooseeyay qaybaha nizami andra iyo west bengal sidoo kalena qaybaha single screeniska ay joogaan dadka muslimiinta ayaa waxaa la sheegay in filmka uusan korkac sameynin taas oo sidoo kalena oo furashadiisa maalinta axadana ahayd mid ay ku ruuxday in dadka qaybaha centralka ee muslimiinta ay joogaan in filmkaas lacagiisa uu iska liitay diwaaliga oo sanadkan haysto filmkan Tiger 3 ee labada maalin ayaa dhammaantay filmkan waxaa la sheegay sidoo kale inuu heli doono fasaxyo kale oo dheeriya taas oo haddii aysan ahaa lahayn filmka waxaa la sheegay in maalinta isniinta lacagiisa ahaa lahayd 65-70 koror filmkan ayaa sida guud markaan lacagiisa 99 koror marayn haddaba sidaan lacagiisa filmkan maalinta iskooda tiyaatarada uu qoray filmka wuxuu leeyahay 42.25 koror shalo sinaana filmka wuxuu leeyahay 57 koror oo nadiif ah taasoo dhiganta million 2,714 ee doolarka Mareykanka filmka sidoo guud waa 99.25 koror taasoo dhiganta million 745,955 ee doolarka Mareykanka waagi dhinac kale daawad waxaan si leegi doonaa waxaa la soo saaray goosgooska filmka ee hogaamiye Kay Mamuti iyo sidoo kale actrisada lagu magacaabo Thika film soo saarayaasha Kathal Dekor filmkaas oo director ka yahay Joe Baby kuwaas oo soo kale hogaamiye ay kiin haleega Mumati iyo sidoo kale Rithika ayaa waxaa la soo fasaxay goosgooskiisa aadka u xiisaha badan iyadoo sidoo kale xilli dambe oo xalay la soo fasaxay qaybaha Hindiya Mumati ayaa social media gaar ahaan qaybta X waxa uu soo dhigay abdeedka ugu dambeeyay in goosgooska filmkaas oo dad ku soo jiray iyadoo 6 saac bar xilliga Hindiya ee gaar ahaan qaybta waqooyi filmkaasi la soo bandhigay waxaanu ku bilaabay Mumati doorkiisa Matthew Defasi kaasoo doorkiisa mid lagu qeexo mid bulshada u dhaqaaqaya waxaanu goosgooska oo soconaya 1:48 taasoo ku saabsanaa Matthew safarkiisa uu u galayo arrimaha siyaasadda taas oo sidoo kale yahay mid xurriyad doon ah oo qayb ka ah sidoo kale doorashada rabo inuu ku guuleysto waxaana taa sheeka filmkaas xiiso leh oo qof walba daawadaashi ay aad kaga helay maadaama goosgooskiisana uu yaraa Kathal Dekor ayaa waxa film ku saabsan arrimaha dramaha waxaana uu ka dhigayaa filmkiisa lixaad oo director ka noqday Joe Baby kadib filmkiisa ugu caansan ee 2020 la daawaday ee The Great Hidden Kitchen waxaa soo kale Mumuti iyo Thika filmkaas qayb ka ah jilayaasha Yogi John Jusu Sangupta iyo sidoo kale Mathemani kuwaasoo filmkaas door muhiim ah laga siiyay waxaana ka dhigaysaa Tirsa iyo Thika inay maleela muddo 14 sano kadib ee dib ugu soo laabanaysa marka loo fiiriyo filmkan filmkan ayaa qoray waxaa ka adirshay Sukumaran iyo sidoo kale Bolson Karya Mumutina shabakadiisa ayaa soo saaray ka ah si kastaba dhinaca shaqada mumkan film Mumuti ayaa wuxuu yahay mid u diyaarsan filmooyin dhowr ah kuwaasoo qayb ka filmkiisa Yatra labo ama qaybti salbaad Yatra kaasoo qaybti squad 2019 la daawaday xidigan sidoo kale waxaa u diyaarsan film kale ee Bazooka kaasoo director ka yahay Dunu Dennis waxaa sidoo kale soo dheer filmka arrimaha hororka iyo argudashada Xir Barama Yugam kaas oo sidoo kale kala soo muuqan doonto Arjun Ashokan Sidhad Barathakan iyo kuwo kaleba dhinaca shaqada iyo thakana markaan fiirno waxaa u diyaarsan filmka ugu horeysa ee Bollywoodka kusoo gali doonto kaasoo lagu yeero Shiri filmkaas ayaa hogaamiye waxaa kala ah Raj Kumar Roy Alaya F iyo Sharad Kelkar waana film xiiso leh oo la sugalaya sidoo kale waxaa idan u diyaarsan film kale weli magaca loo bixin oo Fikish Bahal iska leeyahay kaasoo sidoo kale kala soo muuqan doonto Armaan Rafan iyo Ajay Devgan iyo kuwo kaleba ugu dambeyn waxaan isleegi doonaa waxa la soo fasaxay muuqaalka kooban ee filimka lagu magacdaray Siren kuwaasoo hogaamiyay kan
جيم رافي يسوك اتشيك على كارسي ثلاش مقال كوبن اي فيلم كا جيم رافي فيلم كيسا سيرن ايا قدن بيسو بحي مقال كوبن اي وحو يهمد حيث كده حبور دادك اكل تاقراشيس ان فيلم كاسي اداودان مقال كا ايا لصوبن نيقا ايدو سوك لغو صوبن نيقا قيبات تي فيدا كرهان برامش كا بيك بوس قيب تي ستامل كاسو الى دحادي اي كمال حسن مقال كا ايا واحد الاركي وحيابا فيلم كا او سالك كوهاي اي كاسو صوبن نيقا داركتر كا انتوني باقياريج مقالك كومان ايو حو كوبي لابنا عدك التيشيرة كاثية ثلاث مقالك كاسو الاركاي امبالاس او سيقي لنسا كاسو دنبيلها نكل وما عو جيم رافي او دوركي سلوغوصو بنيجاي كاسو مدافر تمسنا كدب حبسيه كسو بحايا اسوغو سوك لنا دبوغوصو لابنا برشيديسا كاسو سوك المقال كومان وها ميت كسابسنا ارماها حيسالة كاسو الاركاي انجلاغان وياه ميت دباتوين دحتك قلاي فيلم كان ما حاشيقنا نغندر فيلم غيرو ورمسنا يسوق الأرماء برشدة سلك كوهايو مكان في نوغام ياشا فيلم كان أسيرا أي واحد قيبكا عن أوباما برسورا سيدا ثموت كيراني أزم برمولال يوغي بابو تولسي أنتوني بكيارج يكو كلابا سوق الفيلم كان يوحوية فيلم حيس له مكان في رنو بروجكتيد وديارسان لبادان توري هوغاميكا فيلم كان اتريشدا كاثي سريش ايا وحا وداسن افر فيلم او تاملا كوس وداسن اتريشن مشروع داسي سيدا اتريشن فيلم كدو غودن بيل وارك هو فيلم كارما سياسه اي ارغودشدا ما منن كاس او دايركتر كا مار سيلفريج دوان اتريشن وحا سو غبغبس فيلم كارما سوشيال كي دراما كوسابس رغو ثاثا اتيشا كاثي ايا سو كل وحس كو ديرنسا فيلم كدو غورس بوليوود كاسو كلا سو موقن دونتو فون رومان وحان اسكل اتلي مشروع سيستدي تومانات مكان سيرع سنة حدقة جيم رافينا وحا ودارسن فيلم كيس عرماها مدى دالة دا كاسو دا وداشي سروينو كم مدى داليو اي فيلم كيسا جني اي سوك البرادا وحن فيلم حيسال وحدقة ودارسن انتا ايان هدو كسو كوبنا وربحنا دانا مقالينا ما انتان كو قادر اغنى وركو قدن بايلايا قرار ما كونفورتا اي بوليوودكا كاسو اصلان وحا وركو قدن بايلا وداكرتين دا وداشي نكو تحن برتا تسمى دا فيلم دا هدو ربحنا كاش هلاقنا وصار سوك لسحابتين الوداقة وتكون ستين على أبسط مقالين أو لفل قشان لك تسحابتين أو لو بدك تان كان كيس حقنا سيداسيو نايبات قليو